deegaanada waqooyigu ama Soomaaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto ama awdal ha noqoto ama waqooyi galbeed ha noqoto ama togdheer ha noqoto ama sool ha noqoto ama sanaag ha noqoto nabad baa lagu joogi jiray waxa kaliya la hayeena nabadun bay baahay mar dhaweyd xildhibaan maxamed haruun baa ka dhawaajiyay wuxuu yiri qadiyadda Soomaaliland waxay ku soo bilaabantay lixdameeyadii markii saraakiil ay tabasho muujisay military ku isku dayeen xilligii gacankii laysa seegay ilaa ay gaadhay in diyaarado lagu hoggaamiyo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa xilligaana dad baa hadlayay oo lahaa war waxaasina waa khalad waxaanina waa sax xilligana dad baa lahayaa hadlaya oranaya war wixii khalad ah la joojiyo horta waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo bogaadiyo madax iyo culimo iyo hoggaan dhaqan meel walba igayaga Soomaaliyeed ka joogaan iyo kuwa Soomaaliland iyo waqooyiga joogaba oo arrintaa in nabad lagu soo dabaalo ka hadlay way yartahay marka xaaladu ay adkaadaan dadka inta wanaagga u istaagta way yartahay deegaanada waqooyiga ama Soomaalilandaba waxay ku sheeganayeen kama ay fadilnayn ummaddee doorka oday dhaqameedka ayaa aad u cuslaa ragga allah uu naxariistay oo cabdiwaraabe ka mid ahaa iyo ina sheekh madar iyo in kaloo badan oo iyaga u dhigma ayaa horta nabadan xijin jiray oo salka u dhigi jiray sida aad ogsoon tihiin markii qolyaha beesha dhexe la yiraahdo ay iyagu dagaalka galeen waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay u soo gurmaday meelaha dhinacyada degan failureka ka dhacay maanta in laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Soomaaliland ka yimi waa failure xaggii dhaqanka ka yimi waa failure ka yimi xataa intii dariska lahayd meel walba way joogaan waxaan rabaa inaan bogaadiino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo tamari meeshee doontaba hana dhigtee odayaal la diray gurmad baa la diray aad baa lagu daraaliyaa dadkaasi meesha wada degaa dad kala tegaya ma degaan bay wadaagaan dhul bay wadaagaan way wada degaan anagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku sool ha ku noolaado ama hargeysaha ku noolaado ama sanaaga ku noolaado ama awdaleh dadkaa Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xulul waara oo ay qayb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed waxaan state buildingka la yiraahdo ku dhammaystirmaya marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu harsado ku niyadsan yahay nabadna ku dareemaya arrintaas waan ku yara fogaadeen laakiin waxaanu mar kale xoojinayna oo garab taaganna baaqiyada nabadeed ee la diray waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo imaday laakiin waa oday Soomaaliyeed wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed wada xaajood iyo wada hadal baa daawaa cid muquunin kartaana ma jirto cid caburin kartaana ma jirto dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh ugu dambayntiina marka dambe inay harsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya siyaasadaanu ku shaqeyna annagu waa taa ilaahay bisha Ramadaan dadka nabad ha ku soo dabaalo geyiga Soomaaliyeed oo dhan baa culaysiyo ka jiraan oo abaaro iyo qax iyo daad iyo colaad iyo khawaarisho nasugaysee bal inta kalena allaha soo furudeeyo dhardhaarar weyn oo maqan weeye annagu inay laba dhardhaar ahayd baanu aaminsannahay laakiin dherigu saddex buu leeyahay annagu inay laba ahayd baanu aaminsannahay mid baa maqane balse ha la isugu keeno waxaan rabaa dardaaranka iyo waayo aragnimada iyo hadalka intiisii mudnaanta lahayd inaan u daayo
قدومي هاغل كسري عبد الحاشا عبد الله او وحبدن اسو جوغي وخي خلدمي وخي سخينا اديغا بديه سو كفرحي الكا غاس حبت هذا يقرابه دا ولسودك ابك دهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلسو دكتو ابليكيشن كدهبشيل ايد لعك ديريسو استعمال كورك خدمه الان تي تري فري او كو سهليه ان ستحتاج ريغو ري ايد لعك ديريسو ان وخدمه اه لغا قادي